ciyaalkiin gumeysiga la geliyey ahaa dhaleeg oo shan sano jaran oo cadowga qaadahayo baadaha inay fujidaan diyaar mingiidina war diyaar mingiidina inay mardamba sekbaada lingaadna war gaalakiin inay linacna diyaargatina war erankiin inay linacna diyaargatina oo noona may diyaargana walwalbole ka difaaca fadanganay siinsiino esguulow midheeli jarne war ay gool la siingelinay ay gool la siingelinay war yaa degmiya huulow dheelayaan tartamayaan walaal ka tartamawna balownime adawga nafla caariga ah oo ugus leeraw oo ha ku heerti in awlaadashan jarka ay isu walba aqlajo sidi diinta islaamka banin sheedka in qaan gaarna in isu horo wala bareenti isu arbeen sheego usa ka shiba meelad leenka ka tal galnay dagaal in awlaad ka shiba tabartii oo ha keerti awlaadina sinsiin la dhalati awlaadina sin dhalen ahyaalkii nga dhalen awteed nga dhalen adawgu wala in koreeyo lagu fujiyay ahyaalka reer koonfur galbeed in lagu fujiyay way war inay yaalka fujiidan diyaar migiidina inay fujiidan diyaar migiidina eedi eedaan maasintiin